warkala maaney ciidani gaddu wuxuu wadiya geesinimadiisa talooyinkii loo soo gudbiye gacan ku sayrkiisa iyo golihii shacabku soo xusheen garab ku siintooda iyo gadoodka mucaaradkii wadan waaba kala gaar warbo bidlan garanaysanina ciidani ma geesmarin sharciiga waa garanayaa inuu nabad u gogol xaalaya baan garowsaday waada bashiir ma waxaad naleedahay dalka guushiisu waa dani war bashiir maan liyaabasan lamba meeriyan dhumi jidan jiray leeray warana waxa maqli jiray laba kala barida kala warla ariyadaha kala maaney xabad ma ogeed gacanta ku jira oo waa la soo qabtaa la yiri war kala maaneygeega goob yaa i dhageysada reerkii ka dul guuriyo dariskii wax kugu taro markay dan ku haysa dadka kala ogaataa dambiil mara la goobaday ogaadahe kala maaney aan warkiina ma fahmine madaxweynaha ukraine goor ma la qabtay war madaxweyne umar al bashir sanado xidna waray dhahay gacan ku jira oo waa la qabtaa la yiri maxaa la waalateen warka ma ka suqtaan ninka war war ma haysaan caasimadii ruushka moscow terroris baa duqaysay bali war waxa halka laga qaaday waa wasiirka arrimaha dibadda dalka jaynaha madaxweynahaana ka shakiyay la yiri buda wariya saahil galanka qaaday lafta garan sanad buu la dhimana arriyadaha waa heela kala shakiyay halays baaru bariga wixii ka dambeeyana cidaanan aqaanin ima soo ag fadhiisa karto war abdullahi ku taqana u daran war waa isbaari lahayn beesa sala dhaha war beesada aal yar inta u qaadatid markii lagu toogta cun war walaweyn waa waalan jiine seenina toogta akhra uga cashaynaya war lays aamina waa ka fiican ina lays aaminin arriya gacanow ku jira ha lagu yiri war ma noo sheegtaan imi ka majeel ku liinta ku cabaya war waaba la qabtaa lagu yiri war waaba qiraala la yiri war ruux qiyaana sameeyo qalqalooc ku adeegtaa qatar waa la kulmaahe miyuu soo gala qolka bugdi uu soo bii bootantii wala ku falay widay war in la soo qabtay anigu waxaan ku ogaaday abwaan guuro yaabay baa wuxuu yiri dambi dhacay dad baa galay dad kalaana la ogaa dan kastaba ha yeeshee dadkana kama qarsoomaan kuwa labada duublihi hadii daacad laga yahay midkan ugu dambeeyana baaris iyo dadaal iyo dad loo soo xidha jiray war maxuu ugu diri waayay wuxuu waayay daaqaba dambiil mar baa la qaban war ninka soo wax dila inta uu dilay ha loo dilo war waxa la yiri dambiiluhu intuu daaqayoon cidu dacweynaynin doodaha la wado iyo qorshuhu waa isaga daal war axmed oo waaga la oran jiray waa la daba jago waa la isla soo dhaafay af daboolan dahab waa laga gudbay war saaqa ah galinin baa laga gudbay war wal mooshidin gacan bir ee walaa kogobada waa shaqeyti arriyadaha waa ambaaray haya xabad waa tari weysay gacanta lagu haya miyaan laydin dhahay war qofkii wax shirqoola dila qofkii la shirqoola dila shirqoolka laftiisa dila si aan waxba loo shirqoolin war qofkii wax qayaana dila qofkii la qayaana dila qayaanada nafteeda dila si aan waxba loo qayaanin war qofkii wal musuq maasiga dila keel musuq maasayna dila si walbana musuq maasna qofkii been sheega dila been looga laftiisa dila sidaan beeniba u iman urushta qawaarijta dila midkii qarinaya dila midkii la qaraabtay dila si aan waxba loo qaribin arriyadaha dilaaga shabaabka dila ninkii la shaqeysta dila ninkii shilan qaata dila tiyaan shakiba u imaan ar abdullah wal shal shakiye baarlamaankii wali baareena uu naftana timir la faka jirtay inay noona la baaru dad kale isku dhaafa dhamaan shaqaalihii baarlamaanka qofal la aray bilaanka la hansari horta kala maana intaydan dad kale baarin idinka qudhiinu isbaara war miyeynu khaqaayray ajii soo bilitri awlan wal baabo isku bilaa waylata war intii xasaanada u leeyahay la leeyahay ama waa xilsideen xalku caadi noqoma jah xasaasiyada ay soo xusuus waa nacbeetay goys war warkaa naga dhex gelinine falkii maalin dhaweyd ka dhacay kulliyada jaalasiyad kooba waxa la yiri taliyihii xirada iyo ku xigeenadiisi kuwi heegan kalaha tababarayaashi waardiyayaashi waxa laaliyo wixii maalinta masiibadu dhacday soo galay xirada dhamaan xabsiga loo taxabay war askartina ma ilanka dari arriyadaha anigu mu koraan idin sheegoon idin irigacanto ku jira waxaana la yiri waxa la qabtay nin dheer oo gaashaan la sare ah oo military xooga dalka ka tirsan ah oo ahay been masheegayaashi lagu kalsoonaa jiray mugilles baarana waxa soo baxday taliya hebel animaan la baarin baabuurkiisa ku galiya xirada hada wariya dhamaantii taliyahaas dheer mugilla baaray horta simka rabadan oo beesa hilq uga taal waa laga helay la yiri akooma tira badan oo beesa ka buuxdana waa la hayaa la yiri hadana kuma cusbo hore oo falal kale u geysa jiraa la yiri asayaa sheerago meesha ku lahaayo taliyihii hore ee ciidanka lugta hadda ka hor dambeynta la yiri toogan soo umalayma cid dambeynay soo dambe inay jirtee dambiila mara la qabaha ana wali ba dheega jiray riseeman lankii dunji rigaas le waan ko horayti war wax gadgadi la yiri waxa kula gadoomaani kuwa daraja sare laba hadder jeelka loo diray dadka kala hubshay yey jirada degalka saameena miya ka dhacday warxantu waxay sheegtay rag kale in la qabtay amir aan la ogeyn iyo maxaa jooga abeeso ilaahow nabadbaadi war waxa kale la yiri masku marka aad u jeeddu kuugu fog yahay wali gaalaray abeeso dulna kaaki dilasa ninka barbaarsha baa
hal nool ka baxsan ban baqna gooy walay hore loo ma dhihin war ma baxsan gacanta lagu dhigay war gaashaan la booliska weeyey markuu ogaaday in la ogaaday ninka fakaday war mid darcada gacanta lagu dhigaa lagu yiri wa ma isuna shaatay waa beedaa idiigoodaas may dhahgiri arriyadaha military gaashaan la saraahan idin sheega waran wax xeelada qawaarijta waxaan kula yaabay isla markii qaran xukuumadda ka dhacay oo ciidan qaran ku baabeen hal qabiil la lay abilaabtay balaan waxa qarxiyaana qabiil iyo qolo ay dhaafaan ma jiraan bal hadii geeri iyo masiiba ka dhacdan waa loo kala bada jiray waligeed laakiin waxa ay soo baxday warkaas in lagu qarinayo in la ogaado dadkii waxan ka shaqeeyay cidda ka dambaysa balse danta ay kala hayeen uma hirgelin oo baa hadda ma hirga sheegayeen ma la soo helay wal walaweynay war ma haysane qarankii Soomaaliland halis buu ku jiraa waqlo way caada soo mara hadna dhe jirtay bariga saa wuxuu jiraa matee weynay isku dhaceen qaranka gudoomiye Faisal Cali Warabo hadlay wuxuu yiri cid walba qoligeeda soo qaadato xal kale ma yeelan nimba taagti nimba tabarsi oo hadda sida garaadkayga dagaalka gala ma yiri war saacada gudaan ka sugeyna war waqlo jabhadii aysana baan ogeyne jabhada cusub oo hadda la aasaasay magacood walaal sanam socotay in uu aysan baa diyaara ariga waqlo balaayo laga ma faayidee anigu walaalaheen waxaan dhihi lahaa hooy hooy Soomaaliland haddad wax maqleysan hadalkayga qaato dalka horumarkiisa iyo hawl hadidina war abdullahi waxa tagta ku darsanaya hor ilaahay ba laydin ku dhaalshe ahil maamila dantina war horta waana ficana jeedisen laakiin waxaan hubaa nin kursi ku fadhiya inuu san yeelin mid doonayaana uu san qaadanin war anigu waxaan leelahay kursi waa hamiloobo ninka waayahay ahiba oo u qobaayo hawo way dhumisaahe oo wuu haraatamayaayo sharciga waa hertiyaahe hor ilaahay ba leedin ku dhaarshe ahil maamina dantina warreer Soomaaliland miyey laween hankaagu hadda afar reer hebil ariga samigay abdullana waxa uu yiri hoow shansaano eelkii shaqalnay shidalaagu qarshashid me shansaano eelkii shaqalnay shidalaagu qarshashid me hor ilaahay ba leedin ku dhaarshe ahal maamina dantina murada waqlo ma ilowday dawladda Soomaaliland mahala gudidan yahay dadkaygu hadu tashaday mahalo daba socda oo hada kala maanay ma waxaad leedihid hor ilaahay ba leedi ku dhaarshay ahal maamina dantina